السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد سلام دمانة حتى إذا قالية السحابتين إن قالية يسود دواذا نسود دواذا خير إيه فرحة لسود دواذا وماموانا يمركلا يجن الكي ماموانا يساحي بذا قالية سود دواذا ويلكم هاي ولا شام حيلا ذا هاي وحان اسكو دعسنا هاي السوج كيغا وحان كبقايا إنا كو كالتقنو أرنكان walaasha waa walaal kamida saaxiibada qaaliga programka markaan saaka soo galay oo saacad fariisanay qaybta dambe ee la joogtay waxay leedahay waad salaama aqyaarta sharafta leh dhamaantiin waxay haysta dhibaato khilaaf qoyska waxaan ka baqayaa arrinkan inaan ku kala tagno aniga iyo soojkayga magal daranahay ila soo taliya mise garab baan leeyahay waxay tiri waxaan joognaa qurbaha meeshii ka joogto waxay tiri aniga iyo soojkayga mar walba waa isku dhacnaa arrinkaasna wuxuu quseeyaa xagga qarashka hadday tahay wax guriga loo rabo iyo hadday tahay wixii biil ah ee afrika loo diraayo xagga dhaqaalaha waxay tiri odageyga wuu dhex boodaa mana ahanay tiri qiyaastii dadka inay wax bixiyaan jecel aad ayaan uga niyad jabsanahay ninka ilaahay calaf iigu daray iyo gacan adeegiisa shakhsiyaadkiisa kala ma xumo laakiin waa shaqsi rabee tiri wuxuu asiga madaxiisa ka maago inuu bixiyo wuxuu bixinayana waa wax yaree tiri oo biidha biidha ah anigana waxaan ahaye tiri qof gacan weyn ah jecel kab iyo karin wixii loo baahdo reerka bixinayo reerkii afrika wax la rabo sida ilaahay xaalkeenna ka yeelay maaha si ba-an oo aan nahay dad saboola waa shaqaysanaa laakiin odagii ma ongolay tiri lacag la bixiyo waa shaqsi neceb inaa wax la bixiyo biilasha gurigay tiri haddii uu si unuga badbaadi kara uunan bixinaynin waxay tiri wuu baaji lahaa waa biilka aan ku noolnahay wax la cuno wax la cabo korontada gaaska telefoonada wax walbay noqoto hadduu baajin karay tiri kulli wuu xariiqi lahaa wuu baaji lahaa wax allaala wixii laga qaadaa oo lacag qusay tiri odageyga waa in itixaan loo maro waan ku karaahsaday tiri dareenka qalbiga iga dhintay la sheekaysigiisa ma jecli la joogiisa ma jecli isla ma hadalno waalidkiina dhalay haddii wax loo diraayo tiri waa inaan xiiqaa walaa waalidkiis walaa waalidkii waa inaan xiiqo markaan ooyo oon xiiqo oon tii dheereed igu dhacdo oo waxay tiri wax yaroo intii aan weydiistay haafkeeda wuxuu ku dhiibaa tiri ganuunac hoo ku dhima camal ayaan darayga haysato waxay nafteeda iyo sawirtaa anigii asigoo ku kala tagno arrinkan nafisaan dareemi lahaa ilaahay baa meel kale risq iga siin lahaa insha allah ninka dhan waa nacay nolosha dhan waa nacay because of lacag biilka gaar ahaan biilka afrika wuxuu sabab u noqon rabaa inaan ninkan ku kala tagno mar allaala markaa iska soo jaro walaalow nagu kala wad noloshana saaxiibuu keena wiisa sabaa caadiyaan noqonaa haddana markay biil kala noqoto cirkuu galaa dhowr maraan waxaa isku dayay inaan lacagta xaggeeda ku kala baxno soonaba u ogaanin wixii biil baxaayo iyo cadibaadeeda maamoy maxaad dhihi lahayd walaalaha maxay dhihi lahaayeen dhibkaanoo kale cid xalisay ma la arkay nin aad u qorya lacaga see wax loo fahansiiyaa biil la-aan lama noolaan karo noloshi way adag tahay maxaa tala ah haddaan waalidba soo hadal qaado walaalow soo hadal qaadaa walaalaa asiga la dhashay ana walaalaa ila dhashay mar kasta markaan dhaho waalidkii waxa la siiyo wuxuu la soo boodaa aawe walaalahaa walaalahay may wax siiyaan annaga maxaana laga rabaa gadaalow isku dhigaa anigana waxaan is leeyahay duco shaqayso wuxuuna naasiga ogeyn ma bixin karo waxaan keligay maamulo oo ii gaara oo ii gooniyana ma jirto wax walba inuu dhex boodaa jirto ha dhex boodee nin saqaya ee dhiibaaya ee ku faraxsan ee noo duco qaadaayana maaha
aniga shakhsiyaadkayga haddaan ka warramana qof qalbi wanaagsan oo saqiyada oo wax dhiibayso oo sadaqa jecel oo gacanteeda inay furnaato jecelaanahay ninka noocaasan ilaaha wax iigu daray oo maalin ilaahay keeno ilaahu may noqoto dharkan xiranayno waa in itixaan loo maro. Wax kasta waa inuu muran la dhex taagnaada. Aniga waxaba dareenka iga qaaday oo farxadda iga qaaday oo kalsoonida iga qaaday waa ninkan qarashba markii la yiraahdo qaab kala noqonaayo. Odaygayga sidaana ma ahaan jirin, ma aqaano wax ku dhacay, ma cimrigiisiya kordhayo sidaanuu noqday, ma ragga markay muddaxaas ahaadaanay saan noqdaan. Waa ogahay lacagta iisi naguma soo gasho oo wax la shaqeeyo waaye, laakiin saanasi maaha. walaalayaalow talaa idinka rabaa, talawaatii ilaahay waan idin salaamay. Aniga biil dartiis ayuu guurkayga u dumi rabaa. Nafaanahay, wada hadalkii waa naga dhammaaday. Aniga hadda qalbiyan waa sii jeestay. Reerka Afrika joogana ma fahmaan. Waa isku dhib qabnaahay waxbahana weydiinina, waa ii ceeb, waa wax karaahiye ah. Waalidkii oo baahan lagama indha qabsan karo. Waxaasna waxaba iga daran macal guriga aan ku noolnahay kabiyo karin lama weydii karo. Odagaygu wuxuu isku bedela nooca ayna waxba ka dhammaanin, nooca aan qarash la weydiin karin, nooca aan qarash lagala sheekaysan karin, nooca aanba rabin inuu wax leesoo kordhiyo, waxba ma rabiyo. Marka maxaan sameeyaa? Aadaan u caburanahay, waa ciishoonahay, waa walwalsanahay. Maxaan sameeyaa? Inaan iska maqla asiga oona reerkayga uu iska noqdo qamqam iyo ninaan waxba laga qaadi karina aniga way igu adag tahay. Aniga dabeecadeyda ma xamili karta arrinka noocaana. Waa ka walwalay habeen dheexaa, waan ka ooyay maalin dheexaa. Wow, isla quman yahay. Da'diisa ma yaro, waa dadkan 40 plus-ka ah. Marka maanta lama dhahaayo 60 jir waayo la jeclada xaggaas uu ka keenay. Waa still nin dhalinyaro ah. Telefoonada laysoo diro oo reerihii oo baahi sheeganayana waa badan yihiin. Anigana waxaan u baahanahay wax. Wax walbana wuxuu yiri tirikaaga darana aniga i weydiiso. Wax walba wuxuu rabaa in asiga lagala tashto. Shaqo kala ani waxaa la yaab shaqo kala nahayo. Wallahi waa xanuun. Raalli ahaa mama raalli ahaa. Waa xanuun. Qof aan shaqo kalaba lahayn oo shaqadiisa adiga ay tahay. Oo wax walba in loo sheega rabo laakiin aanan dhameyneynin sucanaad maaha. Okay, waxaa dhihi lahaydeen adigeedii jirtaa u soo duceeya. Aniga kulli waxaan dhihi lahaa waa soo dhahay, waxaan kaloon ku kabaa arrinkan wax jira waaye. Qof gacan adag labada dhinacba way dhacdaa oo ragga kelix lama dhihi karo. Waalid mar walba wax kusoo weydiisanaa iyo ehel, walaalo, cid walba. Adigiibaa waxaa la yiraa adawku ma dheero calooshaada, waa cawii ka maalin cunuubi kaa rabtaa. Soo adigiibaaba baahan ama anagaaba baahanba. Marka oday aanu waxbaba laga qaadi karin runti guurkaa kaga burburaa. One day saasoo kale maalin maalmaha kamida qof gacan adag waa lagu nacaa. Qof afxun waa la nacaa, qof gacan adag waa la nacaa, qof gacan qaad yaqaana oo qofkii dayad u geysanaa waa la nacaa. Ciladaha lagu kala tagay kamid tahay. Haddii marka asiga uu soo shaqeeyo, aniga say ila tahay, hadduu asiga lee daqliga keeno, haddana uu diido, iscalool xumeyna imaaneyso. Ilaa qofku xoolahaasaa iska lahaysa. Markaas waxay noqoneysaa Allaha kuu sahlee inaa weydiisatid, inaa shaqaysatid, hadhowna xoogaaga waxaa soo maashay waalidka ka siisatid. Waalidkiisa walaa waalidkaaga. Gurigana wuxuu u baahan yahay kab iyo karin aad ka gadato. Asiga wuxuu soo shaqeynayane kolle iska haysto, nin xoolo haysto, iska uruursada xoolana waa naqaana meelahu la aadaa ila gara. Marka wuxuu lacagta iskugu dhadhajinaya anaga ma naqaano, laakiin dadka qaar aaday u lacag jecel yihiin been maaha. Dadaaba ka dhinto xoolahoodan ka noolaan oo ka dhinto. Marka ani guur u baabi'i kuma dhihi lahayn gacan adeyg, laakiin ka tasho shaqo doono. Meeqa gabara jirto oo shaqaysato, baabur aad ku socoto, meel iska soo saartay because of xooggeeday maashe. Okay, xaajiga wuu lacag jecel yahay soo ma? Faraha ka qaad. Bas
بنجي جوني سميسو شق ديارس إلههم الله بس عن سو شقيثتيد جعنت هذا هكو جيرانه ما ننتو وذا هذا الربوضة وحميرها كو سارة وحا عذر كذا كدي قال لهاد لبس كذا كدي قال لهاد كقاضو يوكو معمولين قف حانون سنة مركا لعكين بتير هادي هادو عايتما هادو هبارتما هادو قيلنا هادو نيرفسيس كدي ما هادي اوضاقا قينا ماني كسيكا قيلسيسيد لغايا بنو ديكر كدعو سترو كدعو ميموري بروبلم كدعو لعك دير هادي دي نوس كدح ياعو دادكا قار اهدي او لعك جعليين كان هادي ترى وحا لغايا بانو كوفتو لعك دير هادي اوضاقا كوالين فراها كقاد انيقا اذان كدهي لها اذان روم ياس ايلو كوبضي لعك دير هادي لكن كالليحو هاي قبدها بايدا هلالة تليو تلواتي الهي waxay tiri biilkaas la diraayo iyo wixii qarash baxay daraadeed guurkeygu la qalqanooyaa arol xumo badan ee gabadhan tabaneysa wax la aqoonsayo qof kasto arkay qof bakhiila kulay i don't know si lacag looga qaado la xanuun leedahay laakiin qof bakhiil ah si lacag looga qaado aniga ma aqaani mana umuleyna inaan ka qaadi karo qof bakhiil ah lacag مرق وحاسميسين إن شاء الله بايدا لصوت ليا ونا الدعاية راقي دمر نبقي اللي مدو يجرتا راقي كليح ماها راقي عاد وحي كسير راعدا أيقا مسولة لكن دمر بضن أو بقيلين أو وحبا أوذين ويجران وان إدن وحبا سينين إني لعقبة دي لويدي إسعون عناي ويجران نركا لكن راقي هي مسولة أيقا وضا سما هاي إن شاء الله ولا شهلا لطليا أني جنتي دي خجلنا وانسي أنتي كلانا واكنا أذين كايز صور دح دقي كل اللي أنا وأقون يحرفد أملي هي قف بقيلة سلعة لوجا قاعدة أنا يصوحان كل تلية إني شقي سطو هذا موقف يرتاعي إنك صار شقة وحون كهور استاجين المير يرده هاي ستي سمها وحرفدت كل شقي ستة دادن هينين حوجا تعب إسكجرا صح مركب الله تلية لكن أنا وحدي لهاي هنتي ومعان مدان هوي لقاعدين هنتي معان وميدا هوي لغادين هادا شقي ستد حول هاقا دا اسكال وايدا معان سيسو آبها سيسو والالكا سيسو مساجدكا كودرسو لكي وينو كو اقلادو فراها كاقادو نيكاقو حوراليك اهين مالا سمين كرو صح مركا فضلن هورتا مركو هوراها كرنا ميسو انو كو اقلادو انا شقي ستدو حوقا اغا ماشد هادو تاسكو اقلادن xoolaha haga naftirkooda kugu xakumeyn kara because xoolaha gi adiga ba asaa masuul ka ah ka dhameeyso inuu xoolaha haga aanan ku siiyo madama adiga sadaqo jacayshahay gacan furantahay saqiyadtahay niyad wanaagsan tahay asigana sidoo ilaahay ka dhigo yahay seelayela saaso amarkiisa noqdo sooma inuu wax walba mayda saaro marka dhiniciisa san allah ku soo xijiyo laakiin aniga kuma dhahayn arinkaas guurha loo burburiyo وأرين مس مسكينة أرين سك بسيطة ولا حلي كرو أرين كاس دراديس ها أو ها بربورين جور كاجا حال كلا الله كانوا صبر كاجا الله قوة كيو ولا عليه نواكو أنا وصور رح دقي أرين كاجا هدي دقي سناني هدي كسو هاللهم با أذي كان إن شاء الله وحي تلا غير الله كاجا ديو وايد كسو وين نوي تبيك كلا هدو لا يرد عافي عافي مات إيه سود وادن وسود واد خير إيه فرحت لسود وادن